dadka ku nool waddankan ingiriiska ayaa intooda badan lacagaha u taala bangiyada ee loo yaqaano savingka waxa aysan ka badnayn ilaa iyo 500 oo pound-ka lacagta waddankan Britain. Arrintaas waxaa maanta ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha waddankan Britain David Cameron. David Cameron ayaa waxa uu maanta u shaaca ka qaaday in uu soo bandhigayo qorsho cusub oo markaas ugu magac daray Help to Save oo micnaheeda uu yahay in ay dawladda waddankan Ingiriiska ay kaalmeyn doonto dadka dhaqaalahooda uu markaas uu ka hooseeyo ilaa iyo 30,000 oo pound-ka lacagta waddankan Britain. Qorshahan ayaa waxa uu sheegayaa in qof waliba oo lacagtiisa intaas ay ka hooseyso bil waliba uu dhigto akoonka ilaa iyo 50 pound oo lacagta waddankan Britain oo saving ah, isla markaasna uu sheegay 2 sano kadib in ay dawladda waddankan Ingiriiska ay ugu kordhin doonto lacag gaaraysa ilaa iyo 600 oo pound-ka lacagta waddankan Britain. Qorshahan ayaa waxa uu saameynayaa ugu yaraan 3.5 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Britain, dadkaas oo ay markaasi lacagtoodu ay ka hooseyso 30,000 oo pound-ka lacagta waddankan Ingiriiska. Arrintan ayaad waxaad moodaa in dad badan ay si wanaagsan u soo dhaweeyeen, isla markaasina waxa ay timid qorshahani xili uu xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain George Osborne uu ku dhawaaqay in uu doonayo in lacagaha uu jari doono ay kor u dhaafi doonaan ilaa iyo 4 bilyan oo pound-ka lacagta waddankan Britain. Saxaafadda waddankan Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay siyaabo kala duwan ay u eegayaan qorshaha xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda uu markaas uu doonayo in lacag badan uu ku jaro. Maalinta Arbacada ayaa waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo miisaaniyadda waddankan Britain sanadka 2016-17. Waatanna waa xubinteeni kick-off ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Premiership-ka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay si xiiso leh kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Maalintii shalay ayaa magaalada Birmingham waxay cayaaraddu xiiso badan ay dhex martay labada koox ee Aston Villa iyo kooxda Tottenham. Cayaartan oo ahayd cayaar runtii aad u qurux badan ayaa kooxda Tottenham waxa ay si wanaagsan ay kaga firfircoonayeen kooxda Aston Villa, isla markaasina 2 gool iyo 0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Aston Villa. Cayaaraha Premiership-ka ee waddankan Ingiriiska haatan hoggaanka waxaa haya kooxda Leicester oo leh 6 dhibcood iyo kooxda Tottenham oo haatan ku jirta kaalinta labaad iyagana ay haystaan 10 iyo 8 dhibcood. Sidoo kale cayaaraddu xiiso badan oo ka mid ah cayaaraha FA-ga ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka dhaceen waddankan Ingiriiska. Kooxda Arsenal iyo kooxda Watford ayaa cayaaraddu xiiso badan waxa ay ku dhex martay magaalada London. Cayaartaasoo ahayd cayaar runtii dadka daawanaya ay si wanaagsan ay kaga heleen, laakiinse kooxda Watford ayaa 2 gool iyo 1 waxay ugu awood sheegteen kooxda Arsenal. Kooxda Manchester United iyo kooxda West Ham United ayaa waxa ay markaas isku mari waayeen barbardhac 1-1. Haatanna waa cayaarihii waddanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano. Cayaaraha Serie A ee waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay si xiiso leh kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddanka Talyaaniga. Kooxda Juve ayaa 1-0 waxa ay ugu awood sheegteen kooxda Sassuolo. Kooxda Udinese iyo kooxda Roma cayaarad u kulolo dhex martay ayaa 2-1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Roma. Kooxda Inter Milan ayaa 2-1 waxa ay ugu badiyeen kooxda Bologna. Kooxda Fiorentina Fiore ayaa 1-0 waxay isku mari waayeen waa barbardhace. Kooxda Verona, kooxda Kievo iyo kooxda AC Milan ayaa iyaguna waxay isku mari waayeen barbardhac 0-0. Cayaaraha waddanka Talyaaniga ee Serie A haatan waxaa hogaaminaya kooxda Juve oo leh 6 dhibcood, Napoli 6-4, kooxda Roma 10-9, Fiorentina iyo Inter Milan oo iyagana leh 10-4, iyo kooxda AC Milan oo iyagana leh 4-7. Haatan waa cayaarihii waddanka Jarmalka ee Bundesliga. Cayaaraha waddanka Jarmalka marka ee Bundesliga ayaa waxa ay si xiiso leh kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddanka Jarmalka. Kooxda Bayern Munich ayaa 5-0 waxa ay markaas ugu awood sheegteen kooxda Werder Bremen. Sidoo kale kooxda Borussia Dortmund ayaa 2-0 waxa ay ugu bidiyeen kooxda Mainz.
هاتن وعياره ودن كفرانسيسكا إليغوان كوحد باريس سان جيرمان اي ودن كفرانسيسكا ايا شالي قلب نمدي وحي عيار اضحي سبضن اي رحمرتي كوحد توريس عيارتاس ايا سقال قولي ابر وحاي قوش كرع دي كوحد باريس سان جيرمان باريس سان جيرمان ايا وحاي سر رسمي اقو قولي ستاي كوب ليغوان كا ودن كفرانسيسكا يهدو اي مركاس اي كهر سنتهي الى اي سيداد عيارات وسالم سلا دوري وراركي ودن كاني جريد بريتان اي حبنتيني كيكوف اي عيارها اي اسبورتيغا تلفشن كصومالي كيبل انترناشنال بريغ مقالة لندن ودن كان جريد بريتان